قدومي هراء جبل كيران عبد الفتاح حسن أرفع يا سو قارين بقارد البلد وين حرون جبل كيران سو دومين كده وحى وكون لقى تي وقاس حسن وقاس خليف وقاس رابلي شو ده كله وضد نقم هذه خصوصا مقالات البلد وين حرون جبل كيران ده بقبل ذي كلن كده وحى صحافة الله اللي قدومي هراء جبل كيران عبد الفتاح حسن أرفع oo sheegay in dhibaatooyinka xilligaani gobolka ka jira ay xalli doonaan isla markaana uu sheegay in gudiga gudoomiyaha uu yahay dadweynaha maamulka Hirshabeelle ay wax badan ka qaban doonaan gobolkan Hiiraan alxamdulillah salaatu wa salaam ala rasuulillah wa ala alihi wa sahbihi tamam salaam baad marka hore ilaahi baa tabaddo gaarada balad weyn ardo gobolka Hiiraan in badan aan maartay ka maqnaa runtii waa maalintii labaad ee ciidda fidilad xaq muslimiinta oo dhab u dhabaysay waxaan rabaa markii hore inaan hambal yeelado ummadda muslimiinta guud ahaan munaasabadda ciidda adxa gaar ahaan ummadda soomaaliyeed khaasatan reer Hiiraan sigaara reer beledweyne dhammaan ninka asxaabta ah maaragtay shicib reer beledweyne in badan maartay howl badan isla qabanay nabad ilaahay oo siyaadiyan leenahay iyaga iyo maartay maamulkooda heer gobol iyo heer degmada aad baan ugu hambalyeynayaa ciid munaasabadda ciidda sida wanaagsan ay soo dhaweeyeen u leeyihiin shicib iyo dowlad iyo ciidanka gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan aasaaskiisa aan wax badan ka soo marnay aad baan maartay munaasabadda ciidda ugu hambalyeynayaa waana mahadnaqayaa soo dhaweyntii iyo soo dhaweyn aniga ujeedka aan beledweyne u imiday dhowr qodob uu ka koobnaa waa marka koowaad aniga waxaan ka mid ahay dadka oo maartay magaaladan ku dhashay caruurtii ku dhalataan ka mid ahaa waa magaaladeedii aan ku dhashay maartay ehelkaygii dadka faraha badan ay yihiin inaan soo salaamo oon ciidda maanta labaad kala qayb qaato qodobka labaad waxa waaye waddanka soomaaliya dowlad dhexe heer federaal iyo dowlad state inta ka dhexaysaba waxaa iska jira dhibaatooyin badan waxaan ujeedkayga labaad oo ahaa in odayaasha dhaqanka iyo maartay aqoonyahanka iyo ururada bulshada kala gedisan iyo ugaasida ugu horreeya ugaas xasan inaan wada tashi ka sameyno dhowr arrimood oo maartay bulshadani reer Hiiraan ay u arkeen qaar ka mid ah inay culays yihiin. Soo dhaweynta loo sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Arfax ayaa waxaa saxaafadda u diiday garoonka inay galaan mas-uuliyiin ka mid ah ciidamada Jabuuti ee ku sugan garoonka diyaaradaha ugaas khaliif ee magaalada Beledweyne. Walaalow way soo gaartay markaan soo degay aniga cid diiday ma garanayo laakiin ninkii diidayba waxaan u sheegay hal erayo gaaban aan u sheegay aniga iyo intaan meesha taagan maalin maalmaha ka mid waxaan loo diiday magaalada dadkii noo diiday waa isqirxinayaan xitaa nafsaday biimeynayaan waa loogaa maan intaan usoo bareernay aan nimiday nin kastoo noo diidayna sidaasaan uga dambeynayna annaga dambeynayna annaga dhulaanay qof kastoo yimaadana waa xaaqin xaaqinkaa dhammaada dhulku ma dhammaado dhulku waa haraya cadaadis badan soo marnay kuwii cadaadi jiray dadka ayagoo naftooda badbaado u baahnay gacmahayna soo geli jireen hadda marka waxaan uga digaa dadka qaarkood waxa ay samaynayaan waxay rabaan inaan annaga doqonnimo samayno laakiin waa ka mas-uulsanahay ma samaynayna doqonnimo aadan uga mas-uulsanahay haddaanan ka mas-uulsanayn waxa maanta meeshaan jiraa kama jiro marka annaga mas-uuliyadan dhowrayna hadduu xagga diiday intaan joogna meel nala wadaay male maxamed toban ciilaaw wararka telefishinka star beledweyne.